السلام الله عليكم في النمون أكسان خيارتنا ملكس تواجوك تان كسو دوادة أخبار بالجملة يولي باوركي وقودن بي دوني دوكو بدا عاكتا أو آتكا بوغن دون تان بارتنا دوني دو عيارة هاتيو بديات كو عصوب تهدا وده فلان سبسكرايب نو سار سي شير غرا سحب بدين الله وداغا كاليو كوب كنشاها سوغا تان وكوشا نحبين تكوا دي وراركينا وحيابا حيسابا دان باني كو قسو قود بين دونا تبراه كوحدة كوبادة عاكتا ريال مدريد ينينكا كتاليا بيت الملك ينينكا ليرادو كارليتو أنجلوتي وحاو كجوابا يا سي أدقنا أغاها ليا ورركا شيغايا إن كريستيانو رونالدو لغو سعلينا يقوليكا كوحدة كوبادة عاكتا ريال مدريد وحو ليا نقوحا نهاي لوس بلانكوس ريال مدريد وايو شرينجيتو أيا وروين مركا يساو كشاعية كارليتو ندونو يمركلا إنو كسعليو كريستيانو بيت الملكي bartiisa rasmiga ah ee Twitter-ka buu soo dhigay Soomaadahi ninku waxa uu yiri Cristiano waa haliyeega kooxda kubadda cagta ee Real naadiga malaki ayuu haliye u yahay ixtiraam iyo jacayl weyn ayaan u haynaa buu leeyahay laakiin marna kama fikirin buu yiri isaga in la soo wareego anagu hore baan u soconaynaa hala Madrid ayuu leeyahay gudoomiyaha kooxda malaki ama marka nin ka taliya qolka labiska iyo liba kursiga kaydka Carlito Ancelotti marka sidaas buu kaga hadlay xitaa Sky Sport waxay qiyaasaysaa xiliyareedkan Cristiano isagu inuusan ka bixinin nadiga kubadda cagta Juventus iska daabaytay malaki nadiga kubadda cagta xitaa Juventus in marka uu ka tageenaysa markana uu sanadeen kooxda kubadda cagta ee Man City taban halayto warba soo baxay warkaas wuxuu qusayay Man City inay qaadanayso la markana Jorge Mendes uu tagay Pep Guardiola isla markana yiri weeriyahan baa ka maqan kinkin iska day makiinadii goolnet baa ku keenaya ay ku shaqeyso macnaha ilaa hadda wararkaasi uu isku dhex jiraan war sax oo rasmi ah kaliya waxa ka jira midka afka kooxda kubadda cagta malaki ka soo baxay macnaha carabka ninka la yiraahdo Carlito Ancelotti isagoona sheegaya gibi ahaanba rasmi ahaan inuu nadii kubadda cagta Madrid u dhaqaaqi doonin ninka la yiraahdo Cristiano Don markaasi warar badan oo dunida kubadda cagta ayaan idinku heenaysa markaan waxyaabo badan ayaan idinku soo gudbinaynaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday ninkii ah Abraham dabcan nadiga kubadda cagta Roma buu si rasmi ah ugu biiray wiilkan nadiga kubadda cagta Blues wuxuu doonayay fursado badan uu ku helo laakiin ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayuu isagu ka waayay daqiiqado badan uu ciyaaro waana waxa keenay markaasi in nadiga kubadda cagta iyada Roma isagu aakhirku aqbalo xitaa ma ogolayn dibadda marka UK isagu nuwaado laakiin rasmi ahaan wayis wuxuu ka bilaabi doonaa wadankaasi Talyaaniga iyo waliba macalin Jose Mourinho wiilku waa wiil macquul ah afkartiisa macquul ay tahay isla markaana mustawiisa laamanayo wax badan sameyn kariya Romana imkaniyadka boos joogta buu helayaa halkaas buu wax badan ka sameyn doonaa nadiga kubadda cagta ee markaas Romana macalin weyn baa maamula ninka la yiraahdo Mourinho inkasta oo sanadihii ugu dambeeyay odoog la lahaa afkar ahaan faqir buu maskaxdi ka noqday jeebka faqir kama noqon baa leey maskaxdi uu ka faqriyo nambarka 9aad baa la sii marka ee kooxda kubadda cagta Jalarosi ayuu marka isagu u xiran doonaa imma guriga kooxda kubadda cagta Blues dan ku soo noqono su'aal baa la iska weydiin doonaa waxa leeyahay ninkii ahaa Lukaku nambarka 9aad miyuu soo celin doonaa sumcad iyo heebadii uu lahaa sanadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea nambarka 9aad looga dhawaado iyadu nambarka 9aad wuxuu ahaa nambar wareer badan oo marka la qaato way waxa jira nambaro la lagu dhigtoodo 9 Milan oo kale 7 nadii kubadda cagta ee marka United oo kale nadii kubadda cagta ee marka Chelsea nambarka 9aad ka qaato ku wareereysa marka fiiri waxa lagu leeyahay rag badan baa soo xirtay ninkii Sidwell ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea uu xirtay wagii Mourinho waliba nambarka 9aad wax badan lama uusan sameyn waa De Santo baa kamid ahaa isagu marka inuu qaatay 2000 iyo markaasi 8 iyo waliba 9 xitaa sidoo kale waxa ka dambeeyay 2012 ilaa 2015 Fernando Torres oo aad ogtiin ninka xulka qareenka wadankaasi Spain wuxuu la qabsaday iyo waliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qaatay nambarka baa lagu leeyahay waxbana ma uusan ka sameyn waliba xitaa odag wuxuu noqday flop gool iska daayay odag waa wareeray marka makiinad goolaleed buu Liverpool waa sida kelmaddu macna u leedahay laakiin wax badan ma sameyn falaabkii Manchester United ayaa mid xitaa halka macnaha Falcao ayaa la keenay oo ninka shabeel cajiib oo Colombianka waliba shaqeysanayay waliba xitaa nambarka wax badan ma uusan ka sameyn adigu waa ku shubay ka waran Alvaro Morata ayaa nambarka 9aad la siiyay sidoo ugu wareeray ninka labada gool markii laga helay kadib wuxuu ku daray laba wuxuu yiri dibkaba waxa waa 9kan kaligiis isku dar 2 iyo 1 macnaha waa 2 iyo 9 isku dar macnaha 29 la siiyay marka 29 markii la siiyay ninka xogaa buu joogay oo ku wareeray 97 ka tagay ninkii Gonzalo Higuain baa loo xiray nambarka hadana waa lagu wareerayo nambarka marka nambar fiican ma baa la yiri 9 marka Lukaku miyuu soo celin doonaa sumcadii kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea weerarkeedu u lahaa waayo Chelsea weerarkeedu markaan aragnay Gu Johnson iyo Drogba kadib
ما هنا أنجا معناها حد يقرر كجع يا ربان كله نمبر كلي كمال لي مركن طبعا حد يقو سدا سيو دليالا ولي بريها ما هاي نو قربها زادي ولي وقاس كل بس كهل كود مركع نديك كوبد عقتها باريس إن جرمان إيا لدى قال لما يسا كوحدة كوبد عقتها الريال مدريد يولي با كوحاها كلا الدونية إني كاقاتان كيليان بابي ولي باشي كذا كيليان ولي لما صوحرينو نديك أمركا كو عيارتك باك دي برانس وحي دونيسا إني كان يشيس كيسا إنسا نذكا لي كوسيسو لحسان يشيس بي أبا نكتا لك إلا هذا ويلكن والا ماري لا إيا هايو سمركا نحولي ياي مدونة يو حديقة طولو مرا وان كبح ياسدا وركي وقودن بيبي تلمامين لوكيبو كلا وحي تمام سعادي لا صور دافي إلا هذا باريس سان جيرمان يدو مركا إني سان قرشين وح وذا هذا لا إني لقى شو كحد كبد عقد ريال مدريد إيه كلا هذا يسوي كيليان إمبابي وحي دونيا ويلكن إني كسي هيان إسلام مركا أنا صح كستوى يسمين يانو معناه علية وربا قل كنت ملاوي مدريد يا رسي ويلكن ما أقول مركا ناصر الخليفي علية وجوجيسا وجوجيسا كأنما معناها إن ويا هاي كرتون وسوق قصو قطيو كله وصحي شيء سو قولي ياي لكن حدقو حق بقولي يا إنو جوجو مركا لو ما يستوي شيء كيسا ونبحو مركا أما حتى اللي يبيها دي وسندونين نديه كبد عقد مانشستر يونايتد وحليه مانشستر ولا كلك عنيا نينكي فيردينان وحو كهليا ارين دور شكوران كهلي او ان اري مانشستر هدي دونيس هوريالكا لبا خيديق ميد اون حقادتو اما صدخ خيديق ميد اون حقادتو marka leego dabcan sida inuu dhageystay halqada ayuu Ferdinand isagu ka hadlaya macnaha wanaagu isagu nusan marka shaqo ku lahayn dunida laakiin marka leego wuxuu ka hadlaya isla sheegi aan ka hadlayo aha in xidig burburiyey United u baahan tahay wuxuu leeyahay nadii kubada cagta Manchester United laba xidig waa in mid uu soo qaadataa buu leeyahay Saul buu ka hadlaya laacib ajiiba wuxuu yiri isagu marka 160 million ayay qiimihiisu waa laakiin 40 ba maanta lagu heli karaa wiil ajiib absolutely fantastic oo kuna haboon qadka dhex Manchester United sidoo kale wuxuu ka hadlaya laacibka kale Declan Rice oo ah laacib kale oo Ingiriis ah marka leego inkastoo Ndidi uusan soo hadal qaadin laakiin aniga xaqayga Ndidi intuba isaga ayaa ka munaasabsan labada xidigo marka laga hadlayo qadka dhex laakiin labadoodu kubad waa joojinayaan gaar ahaan Declan Rice marka wiil kale oo macquulo kooxda kubada cagta ee marka Manchester United anfacaya xitaa wuxuu yiri qadka dhex xileereedka dambe unbelievable buu noqon doonaa Manchester United wuxuu yiri goosha dakhiyaha la geliyay Madin Henderson Midon Varane iyo Maguire Lindelof kursiga kaydka ayuu linta ku cabaya sida kalmadu macna u leedahay ima midigta Wan-Bissaka haduu san istoosin xileereedka dambe kursiga kaydka waa horaya show wariyaha lama taaban karayo Declan Rice iyo waliba Saul sidoo kale Nico Fernandez sidoo kale Greenwood Cavani iyo Jadon Sancho sidaas buu soo xulanaya marka shaxda ugu macquulsan ee United la siin karayo baa leeyahay macnaha min Rashford ilaa iyo kuwa kale kaydka la dhigaba leeyahayo laakiin labada xidig mid un in loo keenay United waa muhiim bay leeyihiin xitaa ba ninkii Ferdinand aha sidaas buu isagu qabaa Manchester United hadii la doonayo inay meel dheer gaarto laacib burburiya casri ah inta markaas ay burburto kooxda inta la dhila waa in hadda ay raadisaa United marka nadii kubada cagta iyadu Tottenham ninka weerarka ugu ciyaara ee Harry Kane tobarka buu markaas uu ku soo noqday saaxiibtiisa uu la toobartay baa leeyahay ninka nadii kubada cagta City ba doonaysa laakiin maalmihii ugu dambeeyay ninkan kamerooyinka ayaa markaa ku sii jeeday hadda waxa leeyahay wiilka nadii kubada cagta ee Tottenham isagu waa la toobartay saaxiibtiisa kale ayuu maanta la toobartay Nuno Espirito wuxuu doonayaa wiilkan uu ku sii hayo xitaa markaas Zabaleta wuxuu leeyahay waqtigii hadda uu haboonaa ee uu ka tagi lahaa kooxda kubada cagta Tottenham ayaa la marayaa isaga tag meesha buu leeyahay waxba sii joogin meesha Andre Pirlo wuxuu ka hadlayaa nadii kubada cagta Juventus iyo waliba falsafadiisa waqtigii markaa laga ciiray kadib laakiin wuxuu leeyahay aniga falsafadiina ka tanaasulo ma doonayo buu leeyahay xitaa inta aan guul dareysanayo macnaha guul darada iyo falsafadiina ka tanaasulo waxaan dooranayaa falsafadiina ka tanaasulo ma doonayo buu leeyahay oo guul darada baan dooranayaa sidaas buu ku adkaysanayaa xitaa marka laga ciiray kooxda kubada cagta ee Juventus marka odagu wuxuu leeyahay aniga marna isma dhiibayo marka nadii kubada cagta ee Barcelona talaabo adag bay ka qaadi doontaa Nico Umtiti baa leeyahay kelmad adag bayna kula hadashay wiilkan waxa la yiri nadii kubada cagta ee Barcelona waxay kansali doontaa heshiiskaada oo ay burburin doontaa hadii aad diidid marka todobaadkan inaad go'aan qaadato kooxda ka baxdin kooxdu fursad kale kuma hayso mana ku xamili karayso mushaaradkaaga waalid waalid waa baxaysa isaga iyo Bjanic labada xidiga loo gowracayo baa la yiri waayahan isla markaana noqon doonaan kuwa loo huri doono marka waqtigan 27 jirka nadii kubada cagta Blaugrana waa diiday isaguna u baxo isla markaana marka Barca way la hadashay geesta kale nadiga kubada cagta ee iyadu Chelsea wiilkii Lukaku waxa la leeyahay nambarka 9aad lacnadiisi miyuu isagu ka bixi doonaa geesta kale nadiga kubada cagta ee Chelsea waa shaqeystay baa la leeyahay macnaha waa shaqeysatay sida kalmadu macna u leedahay sababtoo ah
xidigo dhowr oo dhaqaale ka sameeyay. Abraham 49.6 markaa $6 million Mareykanka bay ka heshay waa 6 ciyaareedkan. Tomori 36 million bay ka heshay. Wilkii markaasi ahaa Guhi 24 million bay ka heshay dollarka Mareykanka. 6 million waxay ka heshay xidiga Levra. Moses 6 million bay ka heshay. Bate waxay ka heshay 2 million. Jerun waxay ka heshay 1 million markaa. Waa shaqaysta markaa nadiga kubadda cagta Manchester United waa nadiga Chelsea 127 million oo markaa dollarka Mareykanka ee lacagaha ka qabsatay waliba Chelsea waqtigan baa laga hadlayaa. Manuel Locatelli waxa la yeeshay heshiis rasmi ah buu la gaaray kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Juventus. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus iyo waliba nadiga kale Sassuolo waxa la yeeshay. Markan lacibka waa isu dhaafay isla markaana min Sassuolo ilaa Juventus buu aadi doonaa Locatelli. Markaasi Locatelli markaa 35 million bay bixin doontaa markaa ilaa 2026 heshiiska saxan doonta maalmaha soo dhaafay heshiiska lagu dhawaaqaya rasmi ahaan. Macnaha nadiga kubadda cagta Juventus waxay la wareegaysaa wiilkii ahaa Manuel Locatelli. Marka heshiis bay la gaartay baa leeyahay rasmi ahaan baa lagu dhawaaqayaa Locatelli wuxuu mari doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka waa lagu dhawaaqayaa kaliya heshiiska Locatelli wuxuu u wareegayaa Juventus. Marka sheekadaasi waa soo dhamaatay. Ma ogtahay naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu markaa inay ka mid tahay naadiyada u tartamaya ninka Lautaro Martinez. Iyada kaligeed maaha nadiga kubadda cagta Atletico kale isku day bay sameysay Lautaro Martinez bay doonayaan inay ku qaataan waliba xitaa 70 milyan ayay doonayaan wiilkan. Xitaa faa'iidada marka lagu daro lacagaha ay ku doonayeen 90 milyan bay markaasi gaareysaa qiimaha nadiga kubadda cagta Atletico iyo nadiga kale ee marka Lautaro. Laakiin wiilka wuxuu doonayaa inuu sii joogo oo ma doonayo labada naadiba inuu aadaba leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan gabiyaan ma doonayo inuu isaga baxo. Ima nadiga kubadda cagta Chelsea waliba Lyon waxay ka wada xajoonayaan xidiga Emerson Balmeri. Emerson Balmeri nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi wuxuu ka tirsan yahay Chelsea, isagu Lyon ayaa suuragal inuu aado. Waliba xitaa heshiiskaas ayaa aadi karaya baa leeyahay wiilkan sanadahaas waa inuu ka ciyaaro kubadda Faransiiska inuu ciyaaraba suuragal marka League A isagu inuu aado. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ma sahlana baa leeyahay, waliba xitaa unbelievable bay iyagu noqon doonaan. Dabcan kubadda cagtu wax walba ayaa markaa laga fishaa, waliba xitaa maalmo waxaa jira hal maalin kubada badan isla ciyaarayaan, waliba kulamo waaweyn la ciyaarayo. Waxaan ku sheegayaa hal maalin kulamo cajiib inay jiri doonaan, waliba unbelievable marka la eego. 24-ka bisha October waa maalin mucjiso isla markaana caalam kubadda cagta la wada sugayo. Maalinta waxaa daawan doonta Classico. Macnaha 24-ka bisha October waxaa ku asteysan haddaan la kala bedelin Classico. Classico Real Madrid iyo Barcelona. Macnaha Braithwaite iyo Vinicius Junior ayaa marka kale hogaaminaya. Inta marka la eego Cristiano Ronaldo iyo waliba ninkii kale Denzeko, Juventus iyo Inter Milan ayaa ciyaaraya. Xitaa markaasi Classico League 1 Messi iyo Bayet, macnaha Marseille iyo waliba markaasi Olympique Marseille, xitaa iyo waliba nadiga kale Paris Saint-Germain, sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool iyo waliba Manchester United. Kulamada haddaan ku sheegay hal maalin bay dhici doonaan, waana 24-ka bisha October markaa. Marka maalin cajiib ay noqon doonta isla markaan intaa kulan waxay noqon doontaa saacadaha la kala duwan leh hayno noqdaan oo laba saacadood haday markaasi kulan kasta markuu dhamaado kan kale uu noqdo cajiib uu noqon doonaa. Waxaan ku tusin doonaa sawirkan saddex xidig oo iyagu markaa caashaqay naadiyo ay jeclaadeen inay u ciyaaraan mustaqbalka aakhirkiina riyadooda rumeeyey. Macnaha waxaan ula jeedaa xidiga Phil Foden waxaa la arkaysaa sawirkan isagoo yaraantiis inuu xiran yahay maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester City isagoo weyna inuu xiran yahay. Sidoo kale xidiga Mount waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea isagoo yar inuu xiran yahay maaliyadda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, laakiin maanta aad arkaysid isagoo weyn inuu matalayo kooxda. Sidoo kale xidiga Mason Greenwood isagoo markaa isagoo Chevrolet xabad ugu xiran tahay, waliba sanado yar kadib isagoo weyn ayay ugu xirnaanaysaa markaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka wax walba aad isku daydid oo aad u dadaashid oo aad hankaaga gelisid waad helaysaa isla markaana dadaal unbaa ka xiga. Dadaalkaaga kadib wuxuu noqonayaa mid marka aad tallaab u qaadaysid isla markaana aad ku guuleysan karaysid. Marka si kastaba kaliya sabar unbuya oo la doonaya mooyaane kadib waad gaari karaysaa. Marka waa kaayo laga faa'iidaysto maalmaha qiimaha badan ee yowma cashuura marka iyaguna maalmaha maalin markaasi laisaga doonayo laba cisho la soomayo ama xitaa 19-ka ama 10-ka iyo waliba 11-ka ayaa la soomaa. Marka cashuura iyaduna aysan ku sugin waa maalin aad u qiimo badan marka.